kulan wanaagsan daawadayaal waa jimco taariikhduna waxay ku beegan tahay 27ka bisha 11aad ee November sanadka 2020 qodobada wararka maanta idin heyno kooda ugu waaweyn waxaa kamid ah Umar Filish oo ku baaqay in la dilo xubnaha mucaaradka ku ah dawladda farmaajo isagoo u soo daliishaday aayada quraan xasaasiyad arintaasi ka dhalatay ayaan idin haynaa xilibaan mahad salaad oo jawaab kulul ka bixiyay dilkii uu gudoomiyey Umar Filish ugu hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka xuquuq culus oo ku saabsan sababta ay murashaxiinta mucaaradka u doonayaan iscasilaada taliye Fahd Yasiin kulan shaki weyn abuuray oo dhex maray Shariif Sakiin iyo Fahd Yasiin xillo oo cirka sii galay shakiga soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Tigreega kadib markii ra'iisul wasaare Abi uu amar ku bixiyay in weerarka madanbays ah lagu qaado xoogaga daacadda waa TPLF waa hagaag daawadayaal intaas daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwood ugu waaweyn imikan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan fadlan marka la soo dhawaado waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta Umar Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in la dilo xubnaha mucaaradka ku ah dawladda farmaajo isagoo u soo daliishaday aayada quraan arrinkan ayaa waxa ka dhalatay xasaasiyad weyn iyadoo durbaba ay bilowdeen dadka u soo jawaabaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Filish oo sida la sheegay uu soo adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ay culaysyo siyaasadeed ay farmaajo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ahna duqa Muqdisho ayaa si adag uga hadlay shirka murashaxiinta iyo dhaqdhaqaaqa ay maalmihii u dambeeyay ka wadeen magaalada caasimadda Muqdisho gudoomiye Filish ayaa sheegay in aan marnaba lagu cabsi gelin karin qalalaase iyo falal kalena amniga xilli uu markaasi hadal ka jeedinayay munaasabad lagu sheegay in looga tashanayo aayaha beelweynta hawiye oo ay soo abaabuleen siyaasiyiin ka soo jeeda hawiye oo ku xiran fila Soomaaliya waxa kale uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in loogu cagajugleeyo in hawiye uu qori soo qaadan doono isagoona xusay inaysan sax ahayn midaasi maadaama uu ku dooday in shakhsiyaad uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo beeshaasi ka soo jeeda uu ka tirsan yahay dawladda farmaajo gudoomiyihii ee gobolkan ahay mas-uuliyadda ammaankuna aniga ayay isaaran tahay anigu hawiye ma ihimiya maduurkan ka imid kuma dhacaan inay xasilooni darro abuuraan ee kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Filish duqa Muqdisho oo isagu markaas u muuqday mid si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta markaas maalmihii u dambeeyay ay ka wadeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in siyaasiyiinta mucaaradka laga soo diray dalal shisheeye isla markaana ay fulinayaan qorshayaal loo soo dhiibay Filish ayaa sidoo kale sheegay in talaabo adag laga qaadi doono haddii ay isku dayaan inay xasilooni darro amniga ku saabsan abuuraan isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka wuxuuna dilkooda markaasi u soo qaatay aayada quraan hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Filish ayaa durbaba waxa ka dhashay xasaasiyad iyo dhaleeceyn xoog leh iyadooba durbadiiba baraha bulshada aad loogu dhaliilay in duqii Muqdisho hadalkaas uu ka soo yeero waxaana dadka u soo jawaabay kamid ah xilibaan mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uuna jawaab kulul ka bixiyay dilkii uu gudoomiyey Umar Filish ugu hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu kamid yahay mahad salaad xilibaan mahad maxamed salaad ayaa ka falcelinayay hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Filish wuxuuna u soo jeediyay in aysan soo adeegsan madaxweyne farmaajo iyo agaasima Fahd Yasiin sida uu hadalka u dhigay Umar Filish ayaa ku baaqay in la dilo mucaaradka isaga oo u soo daliishaday laba aayadood oo ku jira suuratul ahzaab qoraalka mahad salaad ayaa waxa uu markaasi u qornaa sida tan Umar Filish wuxuu yiri murashaxiinta meeshii lagu arkay hal dilo Umarow qoriga dabka ah ee aad Fahd Yasiin iyo farmaajay ku soo dhiibeen dhulka iska dhig inta aadan ku guban ayuu mahad salaad ku yiri qoraal kooban oo uu soo dhigay bogiisa Facebook Umar Filish ayaa kulan lagu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu eedeen kulan kala duldhacay midowga murashaxiinta oo iyagu shalay soo saaray warmurtiyeed wadna qabad ku noqday sida la sheegay fila Soomaaliya kaasi oo qeexayay in la kala diro gudiyada doorashada ee magacaawday xukuumadda Soomaaliya Umar Filish ayaana arintaasi ku tilmaamay wax aad loola yaabo oo aan marnaba ka daadegi karin isagoo ku baaqay in la toogto amaba la dilo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dawladda farmaajo markaana waxaynu eegaynaa xuq ku saabsan sababta ay murashaxiinta mucaaradka u doonayaan in xilka laga xayuubiyo taliye Fahd Yasiin
مرشحين تقول تاجن حلكة مدحوينها الدورشة سوسة عطاها إياه شركة دي الشلي واحد كسر قبل قبل يعني مجال ده مقدسه يجوا سوسة عري ورمرتية درير أوكا كوبن سديد يتبان قضاب كاسي أولوجا هذلي جوان كمامر كدورشوينك أمان كدورشوينك يي أريم جود أو هذا تاجن ورمرتية كشركة عسي أيها واحد إذا ما هر لوجه دي تليها هي أدنى نبتسجد فهد ياسين كاسي أول شيء إنه يهاي مدح أولها دي بدورشة مدحوينه فرماجاب كلها مرشحين تاعي يجوا waxa ay soo xiganayaan qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaarka ah waxayna ku dalbadeen in xilka hay'adda nabad sugidda uu iska casilo Fahad Yaseen maadaama uu kamid yahay shakhsiyaadka ugu tunka weyn ee gadaalka wada ololaha farmaajo sida ay hadalku u dhigeen is casilada taliye Fahad Yaseen ayay ku tilmaameen mid dib u soo celin karta dhexdhexaadnimada hay'adda NISA oo ay sheegeen inay xiligan meesha ka baxday waxa kale oo ay musharrixiintu dalbadeen in gabi ahaanba laga fogeeyo sugidda amaanka doorashooyinka hay'adda NISA iyagoo ku soo koobay inay ka shaqeeyaan booliska Soomaaliya iyo AMISOM murashaxiinta ayaa walaac xoog leh waxay ka qabaan isku milanka filan Soomaaliya iyo hay'adda NISA iyagoo markaasi dhawaan sheegay in gudiyada doorashooyinka ay qayb ka yihiin xubna ka tirsan hay'addaasi haase ahaatee ay beenisay dawladda Soomaaliya arimaha doorashooyinka muranka ka dhashay gaar ahaan gudiyada doorashada ee xukuumadda Roobley magacaawday ayaa mar ka dambeysay si xoogaysanaya waxaana siyaasiinta mucaaradka ay dalbanayaan ama warmurtiyada ay soo saareen ay ku dalbadeen in la kala diro gudigaasi isla markaana la abuuro gudi dhexdhexaad ah oo ka shaqeeya doorashada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa filan Soomaaliya waxa ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii mar kale ay dalka u hoggaamin lahaayeen taasi oo geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulayaan waxaana markasta isku day kala duwan oo arintaasii looga gaashaamanayo ay kaga kulmayaan siyaasiyinta mucaaradka ah oo haatan iyagu isbiirsaday isla markaana isku biirsaday sidii ay meel ugu soo wada jeesan lahaayeen madaxweyne Farmaajo si uusan mar kale talada dalka ugu soo laabana dhanka kalena kulan shaki weyn abuuray ayaa waxa uu dhaxmaray madaxweynaha hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sakiin iyo taliye Fahad Yaseen ilaa hadda waxa adag in xogo badan laga helo kulankan ee saacadihii u dambeeyay dhexmaray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynaha hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan waqtigaas oo ay markaas ku kulmeen xarunta ee taliska NISA ee Habar Qadiijo waxaana ay ka wada hadleen sida la fahamsan yahay arrimo la xiriira ololaha doorashada Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo Fahad Yaseen Haaji Daahir oo uu markaas weheliyo Cabdiraxmaan kulmiye xirsi iyo siyaasiyiin kale ayaa kulanka qayb ka ahaa sida warar hoose aynu ku helnay xilliga uu dhacay kulankan waxaan markaasii laga soo qaaday sawirro markaasii laga fahmi karo shirka waxa uu ahaayay dadka ka soo qayb galay balse ila hoose ayaa waxay xaqiijinayaan inay kulmeen Shariif Xasan iyo taliye Fahad Yaseen wuxuu ku soo aaday xilli marxalad kala guur ah dalka uu ku jiro arrimaha doorashada loo diyaar garoobayo kulankan dhexmaray Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo taliye Fahad Yaseen waxa uu shaki weyn ku sii abuuray xubnaha mucaaradka oo iyagu markaas kala shakisan maadaama Shariif Xasan uu isagu ku jiro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaas ku jira midowga murashaxiinta waxaana horey looga shaki qabay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo isaguna la sheegay inuu kulan qarsoodi ah la qaatay taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaseen lama oga halka uu ku dambeyn doono midowga murashaxiinta oo haatan walaac uu soo ifbaxayo inuu ka dhex jiro maadaama ay kala shaki qabaan ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya dalkaasi Ethiopia saacadii la soo dhaafay dagaal faraha looga gubtay ayaa waxa uu ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala Tigreega kadib markii taangiyo uu markaasii amray in lagu garaaco magaalooyinka ku sugan yihiin xoogaga daacadda oo TPLF ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed garoonka diyaaradaha ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Aksum ee waqooyiga Ethiopia ayaa noqday goob dagaal oo ay isku hayaan xoogaga isaga soo horjeeda colaadda ka soconaysa Ethiopia ila wareedyo taabacsan militariga dawladda Ethiopia waxay sheegeen in militariga ay gacan ku hayaan ama ay gacanta ku hayaan maamulka garoonka balse sida muuqato taasi kama hor istaagin xoogaga gaarka ah ee Tigreega inay weeraraan garoonka dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay oo ay burbur xoog la gaarsiiyeen dhabaha ay ku ordo diyaaradda iyadoo isgaarsiintu weli go'an tahay ma ahan markaas mid sahlan in la xaqiijiyo ee qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxa uu wacad ku maray in militariga Ethiopia uu adeegsan doono
dagaalka ka soconaya halkaasii iyadoo militarygii ugu xoogan ay dagaalka ku biireen waxaana ay dhamaaday waqtigii loo qabtay xoogaga TPLF inay isku soo dhiibaan waxaana ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo imika markaasii ku baaqay in dagaal xoog leh lagu qaado magaalooyinka muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin xoogaga markaasii TPLF wararka imika naga soo gaaraya dalkaas Ethiopia waxay sheegayaan in dagaalkii ugu xoogganaa ee abi toddobaadyadan ka dhaca dalkaasi gaar ahaan wqooyiga oo imika soconayo guud ahaan wararkeed kala socoteen maanta channelka taas ay ku dhayeen wararkan warar la mid ah intan markala ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.